cid aan ka guurna baa naqaanaba barkay idaacadaha dadka wanaareysan ay miyaan ka guurna yaan ka guurna oo nahaystaba anaka ila baalahana la daro oo baalahana la saaro meeshan meel aan u socono oon aadeyno malahan warqad waxa weeyaan lagu soo digin arintan waxa ka dambeeyay nin walba oo afar jeeble ama dawladda ha u shaqeeyo ama shacabka lacag ka arursado ama irbaabada soo istaag nin walba afar jeeble ha ka dambeeyay booliska Soomaaliya ayaa xalay waxa uu soo saaray warqad la xiriirta in ay dhamaatay muddadii loo qabtay dadka iyagu markaas degan ee xarada dabdamiska ee magaalada Muqdisho waqtigii loo qabtay waxana ay sheegeen in looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guuraan hadaba arinta la xiriirta dabdamiska in muddo ay soo jiitamaysay dad ayaa dhintay dad ayaa dibad baxay dhigayay kuwaasi oo ka dhidhinayay qorshaha dawladda ee ku aadan in dadka ku nool xarada dabdamiska muddo ku noolaa in si fudud looga barakiciyo qaar ka mid ah bulshada ku nool xarada dabdamiska ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta waxaana ay ka hadleen sida ay u arkaan warqadda ka soo baxday booliska ee ku aadan in uu dhamaaday waqtigii loo qabtay ee ahaa in ay kaga guuraan dhulka ay degan yihiin iyo sidoo kale fariinta ay u dirayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya warqaddaas anaka wax qurbaan uguma qabane wax qurbaan nuguma qabane dowladda ma ahan laaji Soomaaliwa madaxdeenna waa inaan noo timaadaan ka rabnaa waxaan ku sugeynaa madaxdeenna ku sugeynaa dhulkan madaxdeenna ku sugeynaa waxaan rabnaa madaxdeenna inay leef noogu timaado waxaan rabnaa madaxdeenna inay leef noola hadasho warqadan iyo warqadan laga soo turjumaanayo habar aan akhrino qorina ku jirta habraha digniinta ay sabab maqleenba qaar dhagoolaha ku jiro inay leef dowlad u timaado een aragto een la hadasho ay muddo nasiiso ay sameelaha nooga soo gurbaan tumin oo dhiikarka ay dadku ku cinoo sakarta ay isku ku cin waayeela haysana maatooyina haysana umula haysana dad la qalqalay haysana waxa waa dhiban qabna anaga dawladeena haday dib keen ay ka talineys leefa noogu timaada anaka ilaa baalahana la daro oo baalahana la saaro meeshan meel aan u socono oon aadeyno malahan warqad waxa weeyaan lagu soo digin xala warqada soo dhacdana naxdin uguma laheen farxadna uguma laheen sidaa u jiifnay u jiifnaa ilaahay shalna ilaali jiri maantana allaana ilaalinaay wadna kurkurka ina laga dhaafo ilaahay nolol geeri waxa ahayn maba keeninbo in maalin walba naloo digo naloo dig waa laga fiicayn dowladda haddee dhulkan inay leedahay anaga waa ognahay shacabkeedii aanana hanna meeleeso saasaan leena hanna meeleeso wadan iyo daruuf aan hayso dhulka awood kuma haysana xoog kuma haysana dowladda iskale si nadiif ah noogu timaado saasaan ka codsanayna madax wallaahi talada rabbi ahaya intaas allihii nagu soo ilaalinayay nagu haye aan u xisaabnayna ilaa xilligan u xisaabanna waxa hanjabayna waa bili aadan waxa meesha deganna waa bili aadan ilaahay oon baan u xisaabanaa ilaahay aan og xaaladeena xogteen dadka gurbaan tubanaya oo digaya intaba ilaahay aan noo jeedo kolay godkan labada mitirana la wada gelinaya dadka awooda ku faanaya oo qoriga ku faanaya iyo annakaba ilaahana samaysto waana sugeynaa ayanka u fadhinaa haddii rabbi noogu talagalay inaan geeriyoono cidna badbaadi karta ma jirto meeqa boqolaal dhimata maalintii ilaahay subxaana watacaala godka hadda nagu asturaba kheyr waa dada isbitaalada yaal oo wax u garaaba iyo wax ka hadlaya iyo wax u daqnanaya aysan jirin marka ilaahay xaggiisan ku sugeynaa ilaa cagafcagaf noo timaado iyo inay dowladdeena nabad iyo wanaag noogu imaato waxa ahayn meesha uma fadhin dabdamiska horta ka mid ahay ilaahay dilaana dhinta malagi khadiijo diiriyo dilay kolleyba dadka ma moogaa isleeya maadaama ay ahayd masaakiinta maamo u tabarucda oo xataa maamo oo istaal balandir ku dhashay oo isnaqaano aada u gacan qabatay marka ay soo baxda maahane mar walba ay warqadda soo baxda waan galiiliyoonaa ma hooyano waa iswareysanaa nolosheeba nala qaybsato waraaqda soomaa ilaahay aan sugeynaa marka ugu horeyso allah oo na umtay oo cirkaas fidiyo dhulkaas fidiyaan sugeynaa arrintan waxaa ka dambeeyay nin walba oo afar jeeble ah ama dowladda ha u shaqeeyo ama shacabka lacag ha ka arursado ama irbaabada ha soo istaaga nin walba afar jeeble ah haa ka dambeeya xataa xildhibaan ha ahaado xildhibaanada dadkay matalaan maxaa aamusiyey annaga mucaarad ma nihin dadka mucaaradka dowladaha intay ku qeyqeyliyaan idaacadaha istaago ka hadla ma nihin shacabaanaha shacab oo maalin kasta la jirdilaayo oo idaacadaha lagu jirdilaayo iyo waraaqaha intee lagu arkay waxaan u aragnaa inaan waxba ka jirin waxaan u aragnaa wax meel dhexe laga soo abaabulay
waxaan aysan ku macnaha ku saxiixneen taliye bilis aysan ku saxiixneen madaxweyne aysan ku saxiixneen gudoomiyaha gobolka aysan xitaa degmada aan deganahay aysan ku saxiixneen waxaan u aragnaa cid aan ka guurna ma naqaanaba barkay idaacadaha dadka wana wareysanay ma aan ka guurna yaan ka guurna oo nahaystaba warqad cid laah bilis ay ka soo baxday leey oo magac laheen oo xitaa gabar ku saxiixneen anagu ku guurmayna ninkii run sheegay oo war cad raba intana soo hor istaagaha horteena waraha ka dhaho waxaan ku guurno kale uma jeedin warqada waa akhriye wax ku saxiixan oo ku yaalana ma laho qorsheen xig wuxuu yahay inaanan kaba guureynin ba oo ku dhimanayna lagu aasaayo oo cidaa uga guureynaaba ay sanjirin cid mas'uul oo nala hadashaba ay sanjirin fariinta dawladda u diraya waxay tahay warqada haday ayagu soo direen si toos ah noola hadleen hadaysa ayagu soo dirin naga celiyeen dadka balaayo warqadahooda ku qaraabanaya Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.